kasoo meesha ka soo gaaro ku qabsadaa shirkisa jaraa'iid waa cabdulla jaliil cali janaalka reer hiiraan. Habeen iyo waare waxba igama gelin. Muhiimadda waa in aan dadka gaarsiiyo fariintayda. Caawa barnaamijku wacyigelin uu iskaga saabsan yahay iyo tayada ciidamada iyo dagaalada hadba ninba sida u yaqaan waa iska falaqaynaynaa. Waa ogtiin horta maalmaha fidqfidqd iyo ciyaal jaagada soo xeertay iyo say wallaahi aan arkaa. Say wallahi marka wuxuu yaqaanaa dagaal magaalo sar lagu jiro inta madaxa la dhiibta xabad babaa isku isku lagu siiyo meesha lagu noqdo dhulka laga dagaalamo baadiyo macawisleydu saas waa ka duwan yahay baaba meel banaana BKM to BKM AK to AK la iskaga hor imaana fool ka fool midiya xataa mar la iskula taga aduu iska dhaaf sarta sancaado ku jiro inaa isgoyska fagax BKM shabaax laami ku siiso hala taxadiro ani qiimeyntan sameeyay ciidamada Soomaaliya waxa iga soo baxay hal urur oo militariga caadiga oo Cabdulla Yuusuf iyo Shariif la aasaasoo qaybaha iyo guutooyinka 15aad iyo 5aad iyo 4aad iyo hal urur oo ah iyo kun gorgori haram caadaha loo hagar baxay oo kamaan toos loo tababaro hubka ugu dambeey wadata isku taye waa aragtan gorgor iyo haram caadi tabar badan male dagaal ma yaqaanin waa ciyaal xaafad turka la geeyo la soo tababaray macnaa ayaga ma lagu experience-igayga meelaha marka dagaalada galaana arkaa waa qiimeeya hadda u fiirso militarigaan caadiga ah ama hiiraan ama galgaduud ama shabeelada dhaxa ka howlgalo oo qaybaha la yiraahdo oo militarigii hore ee farmaajo ka horreeya dad dagaal yaqaano oo badankooda asalka furan baadiye macawisley ah oo waxa waayeen meeshay galaan galanta inuu guul in ayaga soo aan mugi laga soo weyn laakiin gorgori haramcad no dagaal ma yaqaaniin dagaal ma yaqaaniin in la hoggaaminaa mugi ayagu meel ay galaan ma galna nimankaas nimankaas dagaalka magaalada iyo hoobiye la tuuray iyo power beba iyo intaas waa hadda marka waxa ula jeeda maalmahan ciidamo badan la soo daad kureya furmaha la keeno haya ciyaal si wallahi waa ciyaal si wallahi oo waxa la dagaalamaysan waa odayaal qawaarija oo baadiyaha ka yimid dagaalo qabiil ku soo wabtay waa idinla dardaarmaa dardaarna aniga iga tahay qofka si kale u fahmaa halkaasi u taala odayaal qawaarija ilaa sagaashamida dagaal qabiil ku soo jiray meelan geed lahayn kasoo dagaalamay oo fidna ahwa gacantiina ula tagtaana la rabaa marka baaqi ma ahan dagaalkii magaalada ma yaala meesha waa inaad soo adkaysaan oo macawis soo xirataan oo madaxa karfan ku soo xirataan nimayo isha ka wada bixisaan baasha ma ahan intaas dabada lala gala sar kale waxa laga soo kor tuura ma ahan baasha waa ka duwantahay baasha waa ka duwantahay nimankan sida loo ugaarsaday macawisleha taqaano markii anuu waxaan qabaa hawsha macawisleha looga dambeeyo hoggaaminta iyo howlgelinta macawisleha looga dambeeyo macawisleydu waa in si fiican loo xoojiyaa laakiin ayaga loogu sugo waxaan ayaga yaqaano waxaan ayaga yaqaano ciidamo badana waxaa arkay la soo raray oo meelo kala duwan la geeyay laakiin nimay oo jaaga u wada jaran wallahi jaaga u wada jaran jaaga u wada jaran meesha canjeero hooyo canjeero isii meesha ma taalo isu soo adkeen nimay isu soo adkeen waa arkiisa qawaarijtu waxay maanta soo wada bandhigaan duqowsho waa duqowsho duqowshaas waxaa la rabaa intayna xabad diridin inay midi kala kor tagtaan xabadaba iska dhaaf ya marka jooga iska heer saro fifa macawisley macawisley wallahi billa waa nimanka keliya dadka laga cabsa jiray haldoorka dili jiray masaajidada dadka ku sugu jiray ganacsiga cuuryaamiyay in ayna macno badan lahayn dadka tusay moogtiin macawisley dagaalka keliya oo lala galay oo federaal ahay waa dagaalka iyo Sooman macawisley inta kale dagaalka ayda galeysa iyo ciidamada dowladda oo deegaanka ahay ciidamadan deegaanada qabiilka ugu yeertaan dagaalka keliya oo federaal ahay oo ciidan Soomaaliyo dhan qof uga juray ahay waa kiya Sooman war la qabay xiisa male kiya Sooman oo ahay waxa kale macawisley iyo ciidan deegaanka oo dowladda u diiwaan gashan oo ahay waana arkayseen waa iska cararay nimanku waa iska cararay waa iska cararay waa iska cararay sida loo galay waa aragtay macawisley markan nimanka waa sahmiyeen waa idin tusan iska carara meel hebel la la wareega meel hebel la qabsada meel hebel la wareega meel macawisley in lagu dagaalo aniga qaba qorshaha macawisley dal yiraado in dawladdu dhiri geliso macawisley kasto markuu dagaan qabto dawladdu ka daba timaada lambar ku dhajiso iyo xuquuq waxa kaliya wadanka lagu xurey kara nimayo waxa kaliya wadanka lagu xurey kara waa macawisley waa inay ka mid noqotaa militariga xoogga dalka kuwa jaaniska hayo dhan la lambareeyo markay magaalo qabtaan ba dawladdu daba socoto la diiwaan gelsho faraha laga qaado lambar la siiyo waad aragtay nimankaasi wadanku u xureynan
بلاي لوب بقى هنيه والله عد معوس لي هاي إنه نمك عن كل عضاه وما جرت واحد صار الله بيعوان نمك أهل سونا ليه جرا يجينا قلم يدك تقال ما جري وشباب كرف جري عد كلا شباب كذا قانون ما أرك رونا دارب تين رونا دارب تين إلا يتو توسن وانكي عيدنا يتو بي وان الروس وتبرع شبابنا ما لقى خبص ده أنا ما أرك مارك معوس لي لقى رهاب إيوه أهل سونا عيدنا خير بس ما لي كم دك تقال أنت هرجع سنة نمك عن سد الله ولا مع ملاج خان وعكوي خان إنه وعيتا أسكري كست صوت ببر نك معوس لي ده وكسي هرية وكسي خبرت بدني هبو اللي أنت قال بعديو يا خان ماشي لو قلت قال ما بعديو تقال ما قال ما باش وما تقدر هل سكوس نن أنت كايست نن أنت كايست ما باش والله بصر لو قلت معوس لي دول كبنانا ده يبادي أسد لو قلت قال ما يقانين تدكو تقوس وخبرت سري أولين توبر كأي جاي سيسي يبا نور باصو توبر نو خان جارة أم باهنا بينا تركي مريكا لجي أو وقت لقى دومي كلي وحيو باني لكن لدي ريجليو ليرادو كصعدة كها صعدة مع وسلي مركة حقوق ده دواعين هلا وريا دولة دي عبد الله يوسف يتي عبد القاسم يتي الشيخ شريف يتي حسن شير يتي فرماجو أمر والبديار دي عيدا سيس دي سوس ده لصوت تبع براي قطن كان هذا مع وسلي حريص مع وسلي سو حقوق ده عيدا ما دولين متك بدل ملها أما متل متى هرت مال زويدي تاس برلمان كصومالي ما كوا هذا لنقولي مع وسلي مع وسلي الصومالية بارلمانك الصومالي إيه مدحونا الصومالي ويلي ميسكا ورايستان سيدي لوغو لامبراي لهاي مشار لوسي لهاي باوري راعان لوسي لهاي إن أنو كما هادلا إن انتقالك إسكا قولا عودو قولي سعادة لكن كوا وقت او هاي إن النقدان إن من قرنك او شغيو تدكو عجر ميد ما انت صورتو تقالك قال اوانو وقت هاي إن إسكا نقونا كاس قولي قاد آدي جيالا دانيا وامات سنتاي شكرنا دهينا لكن تدك وقتك او هايو أو إلهي كو مدي دي فرصة أهيلي كرو إن أي نقدان تد عدو كصومالي كدفاع أو ماشي قبصدان جوغو دقو أو هوري أغسي السعود أو قوالك قوالك لكو داري كرو تدكا سلمين والي اسكوار هستا تدكا وإن بارلمان كصومالي إي دولة الصومالي اسكوار هستي قوها وسيرة زيلك أرماء قدها يمتك أبنغيين اسكوار هستان وكاشان دقا إيو تدكا أي خصيص مع وزلي وإن حقوق دي دهشو بيش سوصعود وحي لو قدعي واي كودعان wixii baabiyada baabad iyo baawr saddex aan dhalo qori waa in ku xiriirin ay kari waayeen ay kareen ayuu AK47 hal qasnado ri ama hal laga soo baxsho wato war la qabo ma haysale dulka saasu balaarnay xoreeyeen madaraalo markeen nimanka xaqood waa in Soomaaliyu siiso xaquuqdooda waa in kala qaranka Soomaaliya waxay u dhinteen ay u dhaawacmeen waa qaranka Soomaaliya een il gooniya lagu fiiriyay ragga macuusleeyda Soomaaliyo ama bay ha joogo ama bakool ha joogo ama hiraani kalgudu ha joogo ama meesho raba ha joogo ninka macuusleeyda ho Soomaaliyeed waa inuu xuquuqdiisa helo mid kaan tuutaha wato ee baawrka gaashaaman wato ee dagaalka iyo khibradana looga dheereeyo intuu helo waa inuu kanuna helo waa inuu helo macuusleeymaanta meesho qabsado waa inay islaamaynta ku xigta lagu qaramayo dawladda guddi u saarto hadu briks ma yaqab sadaw aan lagu qaramay hadu maalinta ku xagtay jalaxsa qabsadaw aan lagu qaramay nin kasto macuusle oo Soomaaliyeed meesho shabaab ka saaray waan lagu qaramay oo qaran noqdo sabto eh macuusleeyda Soomaaliya xuquuq ay leeyihiin waa soo dhintay waa soo dhaawacmeen hawl badan ay soo qabteen ciyaal bax ka sinamay oo tayadooda waa aragna Soomaaliyana ishaayna noo macaalna dadku waa dadkii dawladdu waa dawladdi ciidanku waa ciidanki laakiin ciyaal bax ka si anagu waa aragnay ayaal bax ka siinay oo walaahi ma yaqaanin dagaal saaxiibyaal oo ilmo yar yar oo laga yaabo markay ciidankaba loo qarayn ujeeddo kale laga lahay waayeen intii khibrad ka yeelanayna macuusleed waa inuu hoggaamiso jilib culays waa macuusleeyda waa aragin waa qabiirro waayeen arrimaha macuusleeyda waa in lagu baraarugo sigaara macuusleeyda hiiraan waa ragga shabaab sida loo kufsado dadka baray siyaasiyiinta hiiraan kasoo jeeda xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed waa inay il gooni ku fiiriyaan si degdeg ah waa in ragga looga mid dhiga dowladda Soomaaliya hadaa ragga saal la yeelin dad fara badan oo Soomaaliya goboladeedu dhun joogo oo hubaysan soo dagaalamay wadanka Soomaaliya oo dhun xuray hadana xuquuq haday waayaan een waxa laga yaabaa in Israa'iil iyo Warniyo horta ku soo dhimateen ku soo dhaawacanteen dadku ayaga isla hadlaayo moqt nimaka si gooni ah loo fiirsho
هلا قرمة يا رجا تولد عيد كده هالنقطة تردارن كواح أصول دبت لغا رجا مال ما أصول سعود الله هول قليل دونا دولد دكاتر سنو إسي سواعد كاين نميو هولا إذن سوغي سي إسي سواعد كاين هل إسي سواعد كاين وايد السلام يا حبيبي هناك سن